munaasibadani ku qalin jabinayeen dufacadii labaad ee ka qalin jabisay jaamacadda culuumta badda ee magaalada berbera ayaa ka koobnayd 7 arday munaasibadaasi oo ka qabsoontay hoolka shirarka jaamacadda culuumta badda ee magaalada berbera waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka maamulka gobolka saaxiliga degmada berbera maareeya ku xigeenka dekedda berbera maareeyaha haamaha shidaalka ee berbera waalidiinta ardaydooda ay qalin jabinayeen iyo madax ka socotay shirkadda tilisoomiyada habshiil gudoomiyaha jaamacadda culuumta badda ee magaalada berbera professor abdi qani ahmed khayre oo ka waramay marxaladii ay jaamacadani soo martay muddadii ay jirtay alifkii 117 arday baa jaamacaddan soo galay 20 arday waxay ka baxeen 2015kii 20 arday waxay barteen marine engineering 70 ardayna waxay ka baxeen nauticalka nasiib darro 10 arday oo kaliya ayaa runtii ka hawlgalay oo ka shaqeeyay dekedda ardayda ama 24 arday kale wax iskoodu shaqeystay iyo wax wali shaqo raadisa ardayda labaad ee qalin jabisay oo second batchka ah waxa weeyaan ardayda 17 arday 3 arday maraakiib bay wadaan oo dubay bay ku maqan yihiin oo way ka soo gaari waayeen 7 kalena ardaydii waa kuwa fadhiya marka cod dheer iyo cod gaabanba shirkadaha ganacsadayaasha ah kuwa kalluumaysiga kuwa kale badda ku hawlan amba kuwa maraakiibta leh iyo inta mas-uuliyiintaaba waxa aan leenahay runtii waa arrin muhiim ah in la siiyo tixgelinteeda iyo mudnaashiyaheeda mas-uuliyiin tiro badan iyo waalidiin iyaguna munaasibadaasi ka hadlay ayaa si isku mid ah ugu hambalyeeyay ardayda qalin jabisay iyagoo jaamacadda culuumta badda ee magaalada berberana ku bogaadiyay tirada kooban ee arday ay soo saareen iyagoo taasina ku macneeyay koobnaanta ardayda tayada ay leedahay jaamacaddu mid ka mid a ardayda qalin jabinayo ku hadlaya afka ardaydaasi ayaa isaguna maamulka jaamacadda uga mahad celiyey waqtiga ay wax soo bareen waa farxaddiinna waa farxaddeenna aynu wada faraxno dhammaanteen annaga iyo saaxiibadayba gobolkan yahay kii ugu dhaqaalaha badnaa dalka imaano kaydgareeyo waxaad jaamacaddan aan contribution lagu wadee dakhliga dalka ka soo baxa wax looga qoonteeyo percentage cad oo lectureerka ugu qaalisan aynu leenahay somaliland lagu soo hayargarayn karo lagu hanan karo iyo qaar haddii loo baahdo ajaaniba la keeni karo inaad ka bilowdaan ballan baan idinku qaadayaa inaad si dhaqsa islaanka u fuulasaan sababtoo ah maraakiib af soomaali lagu hadlayo dad soomaalihi leeyihiin eriya aynu aad u naqaano mara waxaasoo dhan baa idinku shaan si fara badanoo anigu aanan soo marin ayaa idinku aad haysataan waa dufcaddii labaad ee qarankeenna abid ka qalin jabisa waxa weeyaan waa kulan taariikhiya waxaa kaloo taariikhiya jaamacaddan aynu maanta joogno waa jaamacadda keliya ee soomaalilan ku taalla ee lagu barta culuunta badda dhaqayaa gudoomiyaha jaamacadda oo la ogaa halkuu ka soo qaaday jaamacadda iyo halkay maanta marayso aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa maanta fursaddii jaamacadda baddu maanta uunbay kow tahay ardayd wuxuu inoo sheegay inay 150 arday ku bilaabeen 10 ay kaga baxeen waxay ku tusaysaa in la imtixaamay imtixaankii runta ahaa ee lagu yaqaanay waxbarashada waxay xusuusisay hambalyeenaya waxaan leeyahay hambalyo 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 kulliyaddii waxay kaga jirtaa horumarka waddanka kaalin mug leh kaalin xoog leh bay kaga jirtaa khayraadkeenna wuxuu ku jiraa baddeenna iyo berigeenna iyo hawadeenna ku jira gabagabadii munaasibadaasi ayaa la guddoosiyey ardayda shahaadooyin iyo mas-uuliyiin kale oo lagu maamuusay shahaado sharaf oo la sheegay kaalinta ay ka qaataan horumarinta jaamacadda culuumta badda ee magaalada berbera mubaarig nirig star tv berbera